kusoo dhawaada warka galabnimo calansiida media fadlan haddii aan ugu cusubta subscribe saarka meel ka furudaa wararkii ugu dambeeyey waa galabnimo sabtiya qodobo xasaasi ayaa inoo soo socda fadlan nala joog qaraxi xoogan ayaa khasaaraha badan dhaliyay ee ka dhacay magaalada muqdisho meel u dhow degada magaalada muqdisho ayaa wararkii ugu dambeeyey qaraxi maanta ka dhacay muqdisho kasoo baxaya faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxi xooganaa ee saaka ka dhacay kasoo horjeedka degada magaalada muqdisho ee aadka ugu weyn gaar ahaan xarunta laanta ilaalada canshuurta oo ku taalla halkaasi islamarkaasina ay tahay meesha keliya ee dhaqaalaha muqdisho laga helo qaraxa oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray xaruntaasi oo si weyn loo ilaaliyo amnigeeda islamarkaasina maadaama ay tahay meesha ay ku nooshahay dowladda federaalka soomaaliya islamarkaasina qorshaheedu uu ahaa dadka halkaasi ama qarashka ama hantida halkaasi taal in gebi ahaanba la burburiyo ugu yaraan shan askari ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen qaraxaasi halka uu ku dhintay darawalkii waday gaariga qaraxa sida uu warbaahinta u xaqiijiyey afhayeenka ciidamada booliiska soomaaliya dhamma sadiiq aadan cali sidoo kale afhayeenka booliiska ayaa xusay in gaariga qaraxa uu noociisu uu ahaa saaruf madow ahay islamarkaasina la doonaya gebi ahaanba in lagu burburiyo halkaasi afhayeenka oo sii hadlaya ayaa intaasi ku daray in gaariga uu xoog ku soo dhaafay bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka booliiska soomaaliya ee ammaanka dowladda sugayay ee dowladda federaalka soomaaliya kadib markii la rasaaseeyey oo isqarxiyey halkaasi goobta la qarxiyey waa ceenkee goob ceenkee ah ayay ku taallaa xarunta uu bartilmaameedku ahaa ee ilaalinta canshuuraha dakhliga magaalada muqdisho islamarkaasina ay ku tiirsan tahay dowladda filla soomaaliya xarunta ilaalinta canshuuraha waxa ay kasoo horjeedaa degada weyn ee magaalada muqdisho waxaana ka howlgala ciidamo ka tirsan booliiska soomaaliya oo loo tababaray qaadista dabagalka iyo la socodka canshuuraha dalka gaar ahaan magaalada muqdisho si maalinla ah waxaa ugu howlgala saraakiil iyo askar ka tirsan laantaasi indhahooda waxa ay u jeedaan marsada muqdisho oo kasoo horjeeda xubno ka tirsan laanta ayaa xarun kale ku leh isla gudaha degada magaalada muqdisho waxa ay canshuurahani badeecadaha kasoo degad magaalada muqdisho ama halkaasi kuwa laga rarayo iyo gaadiidka xamuulka qaada gudahooda iyaga oo siiya warqad muujinaysa in laga jaray canshuurta ku waajibtay badeecada iyo gaadiidka ay lasoo degeen xarunta ayaa aada loo adkeeyaa dhismo ahaan waxaana la jaray jidadkii dhex mari jiray ee dhanka xaafadda degmada xamar jajab oo ka imaanayay dhagaxaan iyo biro la furayo ayaa lagu wareejiyey islamarkaasina qof kasta uu soo marayo ama gaariga soo marayo waa in birtaasi laga furaa islamarkaasina uu soo maraa si kastaba ha ahaatee qaraxi maanta halkaasi al-shabaab ugu talagaleen inay gebi ahaanba laanta canshuuraha ku burburiyaan ayaa u suurageli waasay islamarkaasina ciidamada xoogga dalka soomaaliya gaar ahaan booliiska soomaaliya ayaa markii uu soo jabsaday albaabkii islamarkaasina rasaaseeyey kadibna halkaasi uu ku qarxay waxaana halkaasi ku geeriyooday dhagar qabihii keligiis ahaa islamarkaasina doonayay inuu halkaasi isku qarxiyo dhinaca kale soomaaliya oo hawadeeda ka celisay diyaarad kusii jeentay hargeysa islamarkaasina xaaladda ayaa la leeyahay waa mid aan u wanaagsanayn soomaaliya iyo somalilan maadaama maalin dhawood laga heshiiyey ama lagu heshiiyey dalkaasi jabuuti warar soo baxaya oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dowladda soomaaliya ay hawada ka celisay diyaarad ka timid dhinaca dalka kenya kuna sii jeeday garoonka diyaaradaha magaalada hargeysa ee somalilan diyaaradda oo siday qaad fara badan oo ah nooca loo yaqaano miirooga ayaa lagu soo waramayaa inay u rarnayd ganacsada reer somalilan ah balse waxaa hawada ka celisay dowladda federaalka soomaaliya oo heshay xogta diyaaraddaasi inta aysan degin sida ay ogaadeen warbaahinta qaar diyaaraddaasi ayaa dib ugu laabatay dalka kenya waxaana ka ay ka degtay garoonka diyaaradaha ee wajeer sababtoo ay dowladda soomaaliya dib ugu celisay diyaaradda ayaa la xiriirta sida la sheegay xayiraaddii weli saaran duulimaadyada ee ka dhashay cudurka caabuqa 19 ee gebi ahaanba xayiraaddu iminka saaran yahay dalka soomaaliya sidoo kale ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay labada dhinac waa somalilan iyo kenyaba oo la xiriirta diyaaraddaasi dib loogu celiyo hawada soomaaliya arrintani ayaa kusoo aadaysa xilli maalmahan oo yaraaday qaadkii somalilan ugu imaan jiray dhanka etoobiya sababo la xiriira khalalaasaha ka socda gudaha dalkaasi etoobiya oo bannaanbaxyo aad u xoogan dalkaasi gelgelay islamarkaasina in ka badan 80 qofood halkaasi lagu dilay bannaanbaxaasi ayaa waxa uu ka dhashay fanaan caan ahay oo reer oromaa halkaasi lagu dilay si kastaba ha ahaatee tallaabadani ayaa sii xumayn karta xiisadda dhinaca hawada ee soomaaliya iyo somalilan oo dhowaan ay wadahadallo uga bilowdeen dalkaasi jabuuti qodobadii lagu heshiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa in isku socodka hawada iyo dhammaanba aan la siyaasadeyn islamarkaasina caadi ha noqoto
madaxweyne farmaajo afka furtay isla markaasina u jawaabay cabdiraxmaan cabdi shakuur warsamanno xogkii khudbaddii uu jeediyey isla markaasina jawaab culus siiyey. Madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo doorashooyinka soo socda iyo waxqabadka dowladda uu hogaamiyo ee wakhtigiisu sii dhammaanayo, isagoo khudbad ka jeediyey xaflad loogu dabaaldegayay maalmaha xorriyadda oo ka dhacday tiyaatarka qaranka. Ayuu madaxweynaha sheegay inuu maamulkiisa ku yimid isbeddel doon dhab ah oo ay doonayaan inay wax ka beddelaan xaaladda dalka iminka uu ku jiro. Madaxweyne farmaajo u muuqda inuu ka jawaabayo eedeynkii uga timid siyaasiga musharax cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame oo ahayd inuu hoggaanka dalka uu u soo minguuriyey ama laga soo minguuriyey ama uu ka akhrisado buugga Abiy Axmed, wuxuuna ugu jawaabay inta yar ee aan joogno waxaan tilmaamo noo ah, ayuu yiri SYL. Iyaga ayaa noo tilmaam ahay waa aabayaasheen ma ahan, ayuu yiri shisheeye. Islamarkaasina raadkii horay ay u mareen ayaan ku dabadayanaynaa, ayuu yiri. Taas oo sida badan loo fasiray inuu jawaab siiyey cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame oo yiri adisababa buug yaalla ayaa laga hagaa. Madaxweyne farmaajo mar uu madaxweyne farmaajo ka hadlay hoggaankiisa ayuu sheegay inuu ku yimid isbeddel doon oo wax badan uu ka beddelay xaaladda dalka ayna u harsan yihiin, ayuu yiri. Wax badan oo kale wuxuuna ku celiyey inay dhacayso doorasho qof iyo cod ahay oo shacabka ay awood u leeyihiin, islamarkaasina ay dooranayaan cid kasta iyo cidkii ay rabaan ama cidda ay rabaan. Madaxweynaha ayaa dib u saxay hadal si khaldan uga soo baxay xafladdii furitaanka kalfadhiga 7-aad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay inay waxbarasho lacag la'aan ahay siiyeen ilaa 65,000 oo arday, ayna doonayaan inay gaarsiiyaan ilaa 1,000,000 oo Soomaali ah, isla markaasna lacag la'aan wax ku dhigta. Siyaasi cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame oo ka hadlay xaflad oo habeen dhexdaasi ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa yiri buugga Filla Soomaaliya wax ka fiiriso waxaa laga soo minguuriyey Addis Ababa. Nin ayaa maanta isoo wacay, ayuu yiri, oo ka mid ahay dadkii arrimaha Geeska Afrika aad ula socda. Markaasuu yiri Jawar Maxamed in la xiray ma maqashay? Jawar waa nin hogaamiye mucaarad ahi Itoobiyana ka ahi. Markaasuu yiri haa, waan arkay oo waan maqlay. Wuxuu yiri adiga ayaa kusoo xigo, is ilaali maadaama Filla Soomaaliya aad ka tahay, ayuu yiri mucaaradka ugu afka dheere. Abiy Axmed haddii uu xiray ninkii kasoo horjeeday Filla Soomaaliya shaqo kale ma qabanaysa, ayuu yiri. Dadka kasoo horjeedo ayay xiraysaa meesha laga soo qaatay tilmaamaha ee hala is jiro. Markaasuu yiri cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame halayga warqabayaan mar labaad la xirine. Dhinaca kale, dalab culus oo laga soo saaray kulankii lagu taageeriyay kuraasta aqalka sare ee gobolka Banaadir. Waxaa habeen hore magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya lagu qabtay kulan lagu taageeriyay kuraasta aqalka sare ee laga siiyey gobolka Banaadir, waxaana kulankaasi ka qayb galay madaxda kala duwan oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xildhibaano siyaasiin aad u fara badan. Kulankaana uu soo qaban qaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa madaxda kasoo qayb galay oo dhan codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo dhismaha kuraasta 13-ka aqalka sare ee gobolka Banaadir ku yeelan doona aqalka sare. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Mahdi Maxamed Guuleed oo ka mid ahaa madaxdii ka qayb galay kulankaasi ayaa sheegay in shacabka Muqdisho ay marti geliyeen dowladda, islamarkaasina ay usoo dulqaateen dhibaatooyin badan, haddana ay tahay lagama maarmaan in arrintaasi si degdeg loo horgeliyo. Dowladnimadeena horumarka gaartay in noqoto hoygii isku keenta Soomaalida dibna u midaysay mar labaad. Muqdisho matalaad waa ay heshay 13 iyo wax ka badan wayna istaheshaa. Maqaamkana waxa uu ku xusan yahay qodobka 9-aad ee dastuurka. Awoodda golaha shacabka uu leeyihiin waayo xukuumadda ahaan gobolka Banaadir iyo guud ahaan waan ka wada shaqaynaynaa, ayuu yiri Mahdi Guuleed. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan oo isna kulankaasi ka hadlay oo hadalka jeediyey ayaa sheegay in aysan jirin cid oo si cad u diiday maqaamka gobolka Banaadir, balse ay jiraan dad si qaldan u baalmaray, ayuu yiri tarjumaadda xeerka xaqiijinta gobolka Banaadir. Qof kasta oo Soomaali ah waxa uu xaq u leeyahay inuu ka hadlo kuraasta la siiyey gobolka Banaadir iyo matalaadda caasimada. Madaxda dowladda waa in ay sameeyaan, ayuu yiri, tarjumaad dhinaca saxan ahay oo ay keliya waafajiyaan, ayuu yiri. Sharciga ka guddoon ahaan waan garab taagannahay in la xaqiijiyo kuraasta 13-sanatar ee golaha uu ansixiyey, ayuu yiri Mursal Sheikh Cabdiraxmaan. Sidoo kale xildhibaan mahadsalaad oo ka mid ahay mucaaradka aad ugu soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo isna kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in 13-ka kursi ee la siiyey gobolka Banaadir ay tahay wax yar oo aan dhammayn wax lagu kala dhidhinto
wuxuuna madaxweyne farmaajo ka codsaday inuu si degdeg ah u meel mariyo sharcigaasi, isla markaasina si saxi loo shaaciyeeyo oo ummadda soomaaliyeed ay ku qancaan. Waxa aan rabaa, ayuu yidhi, in aan meesha farin uga gudbiyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo. Mudane madaxweyne, sida aad ku sheegtay khudbaddii aad u jeedisay 6 June iyo soo dhaweyntii 27 June kuraasta gobolka banaadir ansixinta kadib, in aad soo dedejiso dhammaystirka wax ka dhiman oo ah in aad saxiixdo xildhibaan maxamed salaad, ayaa sidaas yidhi. Maamulka Puntland iyo siyaasiyiin kasoo jeeda ayaa si cad uga hor yimid matalaada loo meel mariyay gobolka banaadir, iyagoo ku tilmaamay inay tahay mid aan waafaqsanayn dastuurka dalka u yaala, islamarkaasina gebi ahaanba ay dhaheen dastuurkii ayaa lagu tuntay, oo ay sheegeen xildhibaano ka mid ahi maamulkaasi inay gebi ahaanba ka go'i doonaan Soomaaliya sida Soomaaliland oo kale ay ixtiraafi gooni u raadi doonaan.